waxa ugu dambeyntiina hadii ay dhacdayba in marar fara badan aad dhibsatay darawalka taksiga kuu wada oo markaasi aad street talow gacantiisu ma fadhido ama waa nin carab badan ama waa qof ay ku kacsan tahay waxaasoo dhan hadaba imika iska ilow imika dalka shiinaha maalintii shalay ee bishan may ay kowd ahayd waxaa ka hirgalay gawaadhi ay samaysay shirkadda loo yaqaano baydu shirkaddaasi oo hore loogu yaqaanay farsamada casriga ayaa imika waxa ay samaysay gaari aan cid wadin horta gaariga dalbanaysa haddii isweydiinaysa siduu shaqeynaya waxaad ka dalbanaysaa applicationka telefoonkaaga ku jira ama kombyuutarkaaga dadna wuu kuu imanayaa gaarigu markuu kuu yimaado aad dareyskaad siiso sidaad arkayso horta cidina ma wado oo kelidaabaa saaraanaya gaariga dee intaad u yeedhato un iskagama dhacaysidee wuxuu ku weydiinayaa aqoonsigaaga inaad tahay dee qofkii gaariga dalbaday aqoonsiga marka uu kaa xaqiijiyo inaad qofkii tahay ayuu ku qaadayaa ha ku qaade markaa iskama dhaqaaqayowna wuxuu samaynayaa markaana ilaa aad xidhanayso suunka kursiga oo uu hubsanayo inaad xarigaa xidhatay ama suunka gaarigu dhaqaaqi maayo dabadeedna uu ku dhufanayaa isagoo garanaya halkii aad doonaysay inaad tagto ayuu markaasi ku geynayaa horta haddii aad dhibsan jirtay amaba mararka qaarkood dee mar kastaba dhib maahe aad isoran jirtay qofka kusoo qaaday qof aad iyo aad u wanaagsan oo sheeko fiican weeye sheeko ma jirayso midaad dhibsatoo darawalina ma jirayo qof kale oo gaariga kula saaran oo xitaa waxaad ku hadlaysay iyo sheekadaada dhegaysanayaana ma jiro waa adig iyo gaarigaasuun laakiin haddaba waxaasoo dhammi weli way dambeeyaan iminka saddex magaalo ayuunba laga hirgeliyo dalka shiinaha laakiin shirkadaasi waxay ku tali jirtaa in ay 30 magaalo oo wadanka shiinaha ay ka hirgelin doonto waxaan hubaa marka dalka shiinaha uu sidaasi uga hirgalo gawaaridan oo loo bixiyey robot taxi in adduunyada kalena ay tahay uun waqti waxay naga xigaa inay gaari doonto laakiin iminka dad fara badan baa raacay oo weliba dadka faraha badan ee raacaya iminka ma dhaafo baa la yidhi masaafad aan saasi u badnayn oo magaalada beijing duleedkeeda ah iyo magaalooyinka kale oo meel keliya ku kooban yahay laakiin dadkii raacay qolyaha qaarkoodna dee aad bay ugu farxeen oo weliba waxay yidhaahdeen cid kasta waxaanu kula talinaya inay tijaabiyaan laakiin nin ka mid ah wuxuu yidhi war dee cillad baa ka iman karto cilladu waxa weeye buu yidhi bahalkan brogaraamsan ee gaariga ah ee kombyuutarku wado dee mararka qaarkood jidadka waxaa ka dhaca arrimaha shilalka dhaliya oo ay ka mid tahay in darawal haadkiisi kasoo baxay uu ka horgooyo in mid meel kale kasoo taraaray uu kaa hor yimaado marka waxaa laga yaabaa qofka bini-aadamka ee gaariga wada inuu haba xanaaqee dee gaariga joojin karo bal aduu kan laynkiisun haystaa waa sida ninkaasi uu ku dooday wuxuu yidhi cillad xooglaa ka iman karaysa horta loo jooge siday noqon doonto qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey waraarkii caalamka oo idinkala socoteen studia televisionka universal ee magaalada london anigoo cabdisalaam hereriya ayaa idiin waramayay intaynu dib u kulmayno dhammaantiinba nabadgelyo